فنانكني محانيلا ايا لغو سودوي مركاسي غوريغو كدغيه مدحوينها اسس خاتوم عبد القادر فردي حدبا نيمان هيلا ايا وها لا شيغي انو تدواديده سو سخدو غاري دونو مغالده لاسانود او هلغنكا خارونتا اوغو وين اي مامولكا اسس خاتوم نيمان هيلا او بيلهان كسو جيدا سمرون ايا وها او سوين او تاغيرا قديه سوماليت سوين اسو كسو هرجيدا dadka geeno goosadka ah ee Soomaaliland lagu magacaabo Abdul Qadir Fiidi sidoo kale nimcaan ila ayaa waxay ka wada hadleen waxyaabo badan si gaar ah madaxweynaha SSC Qaatumo ayaa waxa uga warbixiyay nimcaan ila deegaamada SSC jabki weyna ee laga gaarsiiyay maamulka isaaqa ah ee Soomaaliland waxyaabo badan ayay ka wada hadleen oo ay ka mid tahay inuu markaas si weyn loogu soo dhaweyn doono hadii uu tago maalmaha soo socda magaalada Laascaanood lana geyn doono dhul weyn oo taariikhi ah gaar ahaan tale xaysimo ila buuqooda Laascaanood hadaba madaxweynaha sidan ayuu u qaabilay fanaanka nimxaan hila daawada ee fanaanka nimcaan ila dhawaan marka uu soo ambixi doono magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool halkan ayaan dib soo gelin doonaa dhacdooyinkeena dambe fanaanka nimcaan ila ayaa si weyn ugu farxay inuu la kulmo madaxweyne maamulkiisu si weyn ula dagaalamay maamulka ay siyaasad ahaan isu hayaan waa fanaan nimcaan ila oo maamulkaasi uu yahay Soomaaliland saaxiibad qaaliga waad ku mahadsantiin hadaad soo gaadhay dhamaadka muuqaalka si aad u hesho dhammaan dhacdooyinka xiisaha leh fadlan youtube-keena Hogol News subscribe noo saar muuqaalkana like ha ka ilaaw fikirkaagana commentiga hoose noogula wadaag Hogol News baahiyaha bulshada